هالوين محويه بسم الله والحمد لله صلى الله على سيدنا محمد وبعد والدك قربها ku korinaya awlaada markaad maanta banaanka u baxdo bishan October dhamaadkeeda waxaan hubaa in deriskaaga aad ku arkayso deriska muslimiinta ahayn waxyaabo aad moodi reer akhraad waxaan oran jirnay dhar laga cabsado waxyaabo ka cabsiinaya bocorkan jaalaha ah macmacaan banaanka la soo dhigay caruurteenu habeenka u fiirso waxay rabaan banaanada inay aadaan albaabada dadka ay garacaan iyagoo la trick and treat dhaqankani muxuu yahay feestadan maanta xitaa wadamada muslimiinta gaadhay ee loo dabaaldego ee aflaanta laga sameeyo xagee salka ku haysa saddex qodob baan waalid ka hadlaynaa qodobka koowaad taariikh yar oo ku saabsan meesha salka ku hayso qodobka labaad goormay sidan caan u noqotay qodobka saddexaad diinteenu maxay ka qabtaa channelkan waalid legacy adaa lagu sameeyay fadlan subscribe iyo follow gare walaalaha muslimiinta la share gare Halloween haddaad maqasho waxaad ogaataa 2000 sano wax ka badan ka hor waxaa jira dad Celtics loo oran jiro ku noola meesha maanta la yiraahdo Ireland, Scotland, qaybo Ingiriiska kamida iyo qaybo Faransiiska kamida dadkaas New Year koodu wuxuu bilowban jiray marka October ay dhamaanayso waa xilliga say aaminsanayeen mugdigu soo galayo ee ka baxayaan foolka cabsi baa la soo gudboonaan jirtay beera dambe oo ay beeranayaan ma jirto oo qabowgii mugdigii baa la galayaa waxay aaminsanayeen in habeenkaas reer akhraadka uu soo baxayo in habeenka la duminayo gidaarka u dhaxeeya dadkii dhintay iyo dadka noolaa habeenka waxaa soo baxaya the dead souls the dead spirit dadkii dhintay way baqi jireen marka waxay markaa aaminsaneen saddex shay inay sameeyaan si dadkaas ay isaga badbaadiyaan ama uga badbaadaan kow intay isu soo baxaan bay dab shidayaan dabkaasi waxay ku guri jireen lafaha xoolo ay qaleen oo sacrifice waxa la yiraahdo tadxiyo uga dhigeen u fiirso lambar 2 xayawaanada haragoodii madaxa gashan jireen iyagoo leh dadkan dhintay markay soo baxaan nama garanayaan oo akhraad bay namoodayaan way sakay dhaafayaan hadii kale waxbay noo geysanayaan lambar 3 guryaha hortooda habeenkii bay cunto soo dhigi jireen iyagoo aaminsan dadkan reer akhraadka ah haday cuntada cunaan way ku deynayaan hadii kale way ku waxyeeleynayaan u fiirso waa shirkiyaad iyo waxyaabo runtii laga yaqyaqsado inta kaliya ma ahayn dadkii Christianka markay yimaadeen ee qoladan mushrikiinta Celticska ay la falgaleen ba waxay sameeyeen November 1st bilowga November Christianka waxay u ahayd maalmo ay iyaguna maamusaan waxay ugu yeeraan our saints ama dadkeeni Christianka ay wanaagsana waxay sameeyeen marka feestadii shirkiga salka ku haysay in hadda ka hadlayna ee Celticsku ay u dabaaldegayeen iyo waxay isku xireen habeenkii iyagu ay lahaayeen waxaan maamusaynaa our saints ama dadkeeni wanaagsana waa kufrinimo iyo shirki la isu keenay way intaas naga filan taariikh badan oo dambe ma galayno laakiin kaliya waxaan rabnaa maanta caruurteena inaan u sheegno in aanay dharkaas aanay xiran in aanay guryaha gargaraacin iyagoo la trick or treat waxa weeyaan ama nasiib nacnac iyo macmacaan ama waa ku waxyeeleynayna kaftan bay ka dhigayaan caruurtu laakiin waa feesto shirkiyaadka gacanta ku haysa qodobka labaad goorma sidan caan u noqotay markii abaaraha waaweyn ay ka dhaceen qarnigii 18aad dhamaadkiisa iyo meelaha Ireland wixii la oran jiray the Irish potato famine oo dadka Europeanku abaarta ay baabisay Mareykanka Ireland u soo qaxday Irishku u soo qaxeen ayaa waxay la yimaadeen dhaqankoodan Halloweenka iyo shirkiyaadkoodan Mareykanku meel ka duruuf duwan buu ahaa meel wuxuu community-da marwalba loo sameyn jiray eventyo isu keena oo dadka neighborhoodka deriska ah lagu mideeyo dhaqankii marka Halloweenka markay keeneen waxyaabihii cabsida ahaa intay Mareykanku ka saareen ayay waxay ka dhigeen feestay ka dhigeen caruurtu marka waxay bilowday inay labisato inay fan ka dhigto and then waxa la arkay in caruurta ay u baahan macmacaan in ay geeyaan guryaha oo ku gargaraacaan iyagoo ka dhigaya fan oo la trick or treat warshadaha marka macmacaanka soo saar fursad bay ka arkeen ah inay habeenkan lacag ka sameyn karaan chocolate nacnaca waana sababta maanta Halloweenku u yahay feesto $1 billion ah kadib waxaa dhacay in wadankan uu popular festidaas ay ka noqotay movie-yadii Hollywood ko dhan ay qabsadeen musalsalaadkii lagu soo bandhigo habeenada iska cabsiye ay noqoto xaflado iyo party lagu sameeyo maanta waxaan arkaynaa marka Japan in laga xusayo wadamo badan oo muslimiin laga xusayo laakiin waa feesto shirki iyo kufriyaad la isu keenay ah caruurteena marka waa inaan barno taariikhda foosha xun ee Halloween islaamku wuxuu ka qabaa islaamku wuxuu na barayaa wax walba shirki ku haya salka
in laga fogaado. islaamku wuxuuna barayaa shaydaanku inuu acmaasha shirkiyaadka u qurxiyo aadamaha. islaamku wuxuuna barayaa in shaydaanku qaabku dadka u lumiyo ay tahay inuu khayaali ku beero wala udillannahum wala umanniyannahum wala aamurannahum. ilaahay siduu qur-aanka ku yidhi. idan caruurteena waxaan rabnaa inaan u sheegno habeenkaas inaanay xiran dharkaas, habeenkaas inaanay guryaha dadka intay gargaraacaan aanay odhan trick or treat, habeenkaas in aanay dadka ka cabsiinin, waayo waxani dhaqan ahaan waxay salka ku hayso waa shirkiyaad. waa inaan marka caruurteena barro. waxaa dhici karta haddii caruurta ay dareemaan inay cidloonayaan, ay kuu qaataan inaadan macmacaan u ogoleen, ilaan waa caruur qurbo ku koratay. waxaa lagaa rabaa adiga waalidka marka inaad u samayso activity kale oy kaga maarmi karaan midda iyada ah, ama fasax meel u kaxee, ama guriga xaflad kale ugu samee, inaad si kale u mashquulin karto, laakiin aad bari karto taariikhdan khatarta ee foosha xun ee shirkiyaadka iyo cabsida iyo shaydaanka iyo waxa lamida salka ku haysa. idan Halloween waa feesto marka salka ku haysa dhaqamadii dadkii Celticska la oran jiray Ireland iyo qaybo ka mid ah Yurub deganaa, oo markaa aaminsanaa in ay dadka reer akhraadku soo baxaan iyagoo adiga wax ku yeelaya haddii aadan cunto bannaanka u dhigin, iyagoo adiga wax ku yeelaya reer akhraadku haddaadan korka saaran haragga doofaarka ama haragga ayda. waa sababta maanta guryaha markaad aragto ay bannaanka usoo dhigeen dharka reer akhraadka, wax kaa cabsiinaya, fiidmeer madow, bisad madow. waxay weli marka aaminsan yihiin in reer akhraadkaasu ay soo baxi karaan oy wax ku yeeli karaan. haddaynan aaminsanayn fan ka dhigayaana, inagu muslimiin baa nahay, miisaan wax lagu dherariyaan leenahay. miisaankaasuna waxa weeyaan in aan ka fogaano wax walba oo taariikh ahaan salka ku haya shirkiyaad. ilaahay subxaana watacaala waxaan weydiisanaynaa awlaadeena inuu xifdiyo kana ilaaliyo waxyaabahan shirkiyaadka salka ku haya. midaasaan rabnay maanta in waalid legisa idii soo gudbiso. fadlan muuqaaladan subscribe dhaha, follow gareeya, walaalaha muslimiinta nala sheer gareeya. wassalaamu calaykum waraxmatullah.